shirkan degdeg ah ee golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ee ka dhacay maanta magaalada Muqdisho waxa shir guddoominaya ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed waxaana looga hadlay arrimaha ay ka mid yihiin hindisaha xakamaynta hubka sharci darrada tayeynta waxbarashada iyo qodobo kale oo waaweyn oo ay ka mid yihiin ka hortagga abaaraha shirka golaha wasiirada oo aroortii hore ee saake bilowday ayaa waxa uu soo dhamaaday xilli dambe go'aannadii ka soo baxay shirka golaha wasiirada iyo warbaahinta u faafay afayeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Ridwaan Xaaji Cabdiweli waxa uu sheegay in golaha wasiirada ay amaan iyo bogaadin u jeediyeen dhammaan ciidamada qalabka sida oo maalmihii la soo dhaafay qaaday tallaabooyin lagu dhabarjabiyay kooxaha nabadiidka ee Al-Shabaab waxaana la faray hay'adaha amaanka qaranka in ay sii xoojiyaan dadaalladaasi sidoo kale golaha wasiirada Soomaaliya ayaa maanta si weyn uga dooday hindis sharciyeedka xakamaynta hubka kaas oo wasaaradda amniga qaranka Soomaaliya ay soo gudbisay marka la eego muhiimadda sharcigaasi ayaa golaha wasiirada Soomaaliya siiyeen waqti dheeraad ah oo ay uga doodaan sida uu sheegay afayeenka xukuumadda Soomaaliya ugu horeyn haddii aan ku hormaro arrimaha amniga runtii dowladda Soomaaliya waxay aad iyo aad u ammaantay sida waaxyaha amnigu ay dadaallo dheeraad ah maalmahan ugu dambeeyay ama muddooyinkan ugu dambeeyay ay ugu istaageen sidii kor loogu qaadi lahaa amniga waxaa kaloo iyadana wax lagu farxaa ahayd runtii in xalay baabuur kooxaha nabadiidku ay doonayaan inay wax ku qarxiyaan iskiis uu u qarxay kadib markii ay soo wajahdeen khalkhal la xiriira in laga warhayay dhaqdhaqaaqyadooda runtiina waxay ahayd mid sax ah in laga warhayay marka ilaahay mahadiis weeyaan in marka baabuurkaas wax dhibaato aanu dadku ka soo gaarin waxaa kaloo aad iyo aad goluhu ay u ammaaneen howlgalkii ciidamada amniga muddooyinkan dambe ay ku soo qabanayeen hubka sharci darrada ah ee magaalada yaalla ee mararka qaarkood u gudbaya ama loogu iibgeeyo kooxaha nabadiidka ee Al-Shabaab ay ka mid yihiin haddii aan qodobkaas ka soo gudbo waxaan jeclahay inaan iyana sidoo kale idinla qaybsado dood dheer oo maanta golaha wasiiradu ay ka yeesheen hindisa sharciyeedka xakamaynta hubka oo weli doodiisa ay socoto hadduu ilaahay idmana aan rajaynayno in doodahaas marka ay soo dhammaadaan in golaha wasiiradu ay ansixiyaan sidaasna uu ku noqon doono sharci dalka guud ahaan ka dhaqangeli doona haddii qodobada qaarkood aan soo qaato gaar ahaan qodobka afraad oo ka hadlaya falgambiyeedyada ka dhalan kara xeerkan golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa warbixino ka dhigaystay guddiga loo xilsaaray xaaladaha bini'aadnimo ee ka jira dalka Soomaaliya waqtigani iyadoo xukuumaddu ay mar kale sheegtay in dalku ay ka taagan yihiin xaalado bini'aadnimo aad u liita oo dhanka abaaraha golaha wasiirada ayaa hawlgalka AMISOM iyo bulshada caalamka ugu baaqay in ay ka jawaabaan baaqa xukuumadda ee ku wajahan in la fududeeyo sidii gargaarka loo gaarsiin lahaa deegaanada ay weli haraadiga ku yihiin kooxaha nabadiidka xukuumaddu waxa ay tilmaamaysaa in xaalad bini'aadnimo oo guud ay dalka hadda ka jirto waxaa kaloo muuqata runtii in AMISOM aysan ka jawaabin codsigii ahaa in meelaha wadooyinka ee la marin lahaa raashinkaas in la furo taasna waxaan rajaynaynaa in ay runtii tahay waajibna saaran inaan bulshada Soomaaliyeed u caddeyno in weli AMISOM aanay ka jawaabin codsigii ahaa sidii raashinkaas loo gaarsiin lahaa goobaha xayiran ee nabadiidka ay horjoogsadeen waxaa kaloo aan ka mahadcelinaynaa cid kasta oo gargaarkaas qayb ka qaadanaysa oo runtii ah wax aad iyo aad loo ammaani karo xukuumadda Soomaaliya sidaad la socotaan waxay furtay ama ay ku howlan tahay furitaanka account gaara oo loogu talagalay arrimaha gargaarka lacagaha ugu horreeyana waxay noqon doonaan kuwa biyo dhaamina hadduu ilaahay idmo sidoo kale xukuumaddu waxay ugu baaqaysaa bulshada caalamka AMISOM iyo guud ahaan ciidanka xoogga Soomaaliyeed inay xil iska saaraan sidii mas-uuliyadda saaran la xiriirta gargaarka sidii loo gaarsiin lahaa dadkaas inay mas-uuliyad gaara iska saaraan sababtoo ah dad Soomaaliyeed oo ku dhibaataysan goobihii runtii goobo xanuun fara badan ay ka jiraan iyo biyola'aan iyo abaaro in haddana gurmadkii loo helo la gaarsiin waayo waa mas-uuliyad guud ahaan saaran ciidanka AMISOM ciidanka Soomaaliyeed iyo bulshada caalamkaba sidii ay arrimahaas oo dhan ay ugu istaagi lahaayeen
golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa afayeenka xukuumaddu sheegay in ay si weyn uga doodeen dadaalada ku aadan sidii daryeel caafimaad oo dhanka dibadda loogu qaadi lahaa ilmo yar oo Soomaaliyeed oo iyagu isku dhagan ku dhashay magaalada caasimadda ee Muqdisho isla markaana wasaaradda warfaafinta iyo sidoo kale wasaaradda weynka iyo horumarinta xuquuqda insaanka ay gacan weyn ka geysanayaan sidii arintaasi loo fududeyn lahaa xukuumadana ay daryeel caafimaad ugu heli lahayd ilmahaasi aan jecelahay sidoo kale inaan idinku wargeliyo in golaha wasiiradu ay runtii aad iyo aad u jecel yihiin markastaba sidii dadka Soomaaliyeed dhibaatooyinka haya gaar ahaan kuwa dhibaatooyinkooda uu gaarka yahay sidii wax looga qaban lahaa waxaan rajaynaynaa in hadduu ilaahay idmo dadaalka ay xukuumaddu ugu jirto sidii daryeel caafimaad loogu fidin lahaa gabdho Soomaaliyeed oo hooyo Soomaaliyeed ay dhashay oo iyagoo isku dhagan dhashay marka dadaalkaas runtii waxaa aad iyo aad hormuud uga ahaa wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda xuquuqda insaanka iyo haweenka oo iyana dadaalkooda sii wadi doona hadduu ilaahay idmo marka waxay muujinaysaa oo keliya waxay tahay dareenka Soomaaliyeed iyo dareenka mas-uuliyadeeda dowladda ka saaran in waxyaabaha qaarkood runtii ay u istaagto waxaana rajaynaynaa in Ilaahay nagu guuleeyo hawshooda shirkan gaarka ee golaha wasiirada Soomaaliya ayaa lagu doonayay in lagu fududeeyo hawlaha kala duwan ee xukuumadda horyaala iyadoo si gaar ah ahmiyad loo siiyay wax ka qabashada arrimaha amaanka oo natiijooyin fiican laga gaaray maalmihii la soo dhaafay sidoo kale arrimaha ay ka mid yihiin kortaga abaaraha iyo in gargaar la gaarsiiyo bulshada Soomaaliyeed ee dhibaataysan Faisal Muuse Maxamed SNTV Muqdisho